Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay dood ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda waddanka Kenya. Inta ugu badan waxaa arrintan uga hadlay khilaafka ka dhex jira dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay in faragelin xooggan ay ku hayaan. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha maamulka Jubbaland iyo qaabkii uu ku soo dhismay iyo hadda faragelinta lagu hayo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: gurigaaga albaabkiisa haddaad oodan weydo, qof walbo jidka maraayo oo shay fiican uga dhex jeeda gurigaaga waa ku soo leexanaya, waana soo gelaya. Adaa lagaa rabaa guriga horta inaad albaab u yeelato ood oodato ilaashitan waa qodob. Faragelin adduunyada waa la iswada faragelinaa. Aniga jasiiradan keligay ku noolahay layma faragelin karo maaha. Annaga adduunyada waa faragelinaa, si fiican isu xun middaan ku faragelinaba. Shabaabku faragelinta adduunkay ka mid yihiin iyo argagax. Waxaan rabnaa marka Jubbaland dowladdan nidaamka federaalka qaadatay ee curdanka ah ee dhismayso isku dhacdhac iyo kala ra'yi duwanaanshi isdiidiidma lagama waynayo. Shalay soo jirtay, maanta waa jirtaa, berida dhowna waa jiri doontaa. Intii ay ka adkaanayaan oo rukumo adagi ku istaagaan ay ka helayaan institutionskeena dastuuriga ah. Annaga marka taariikhdeenni dagaalada sokeeya 30 sano la soo dhaafay, markaad dib u madacdood fiiriso waxaa ku jirta ama xataa markii burburka uu soo bilaabanayay 80-meeyadii, nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali u buu ka cararay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Madaxdeennii qaarkood oo 1977-dii Itoobiyaan dagaal la galnay, meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Itoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudba Itoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeen, jacayl iyo caashaq Itoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxa waaye siyaasadeena arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh, ayadoo la eryaaya loo geliyay Kenya, ayuu cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwa kale laga yaaba Itoobiya inay naf bidaan maalintaba, kuwa kale laga yaaba xuduudda ka dhig Jabuuti inay naf bidaan maalintaba, kuwa kale meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalka ay ku dhacay inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ee qabkooda mamarka qaarkood iyo dadka waa middaasa midda dhabta ah oo xaqiiqada ah oo maanta in la turjumo u baahanay. Ma aha hebel ajnabi iska jeclaaday, xagga aaday, caashaqaya keensaday, ma aha. Axmed Madobe, iyadoo loo yaqaano hogaamiyaha Jubbooyin ayaa dhismaayo dara qadareed, waxaad u yeertay madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha waxaa ku naqanay baarlamaanka doorto oo dadku ah. Markaa sidee u suuragashay iyadoo hogaamiyuhu ugu yahay inaad adigu Kismaayo tagto aad tiraahdo madaxweynaha Jubbaland? Wuxuu ogolaayay waxa kale, horta waxa waaye ogaal badanaa aa kaaga maqan, waxay u baahantahay in la ogaade. Waxaan rabnaa annaga ninka madaxda ee mas-uulka ah ee qarankan soo kabanaya ee duruufaha adag ka soo baxaya inuu isku hayo, isku keeno, isku soo celiyo loo baahan yahay, wax badanaa laga rabaa inuu xeeriyo. Quluubta dadkana waa waxaasi ma aha. Dadka waxaa la yiraahdaa dadka farqahooda la iskuma xiri kara ee qalbigooda la isku xiraa. Annaga markaan Axmed Madobe madaxweyne waaye aan dhahaynay dadka reer Jubbaland qulubtoodaan ka shaqaynaynay inaanay cararin oo aanay Kenya kasoo jeesan. Waa ka keenaynay Jubbaland dhismaheeda ayadoo karin xaafadda la yiraahdo Nairobi ku taallo looga hadlo oo shirkeedu ka socdaan, aniga xafiiska imiday September 2012.
markii dambena isku daynay waxaan ku qanci weynay madaxdii joogtay inay noo yimaadaan halkan noogu yimaadaan oon wada hadalnay naga diideen inaan u tagno oo aan meeshooda kula hadalnana waa naga diideen xaajidii markay meeshaas marayso waxaan go'aansannay inaan weydiino dhaana maxaa rabtiin waxay dhaheen dibadda inaan ku wada hadalna rabnaa soo hadalno markii u dambaysana aan dibadda aan dad soomaaliyeed aan kula hadalno dibaddaan tagna waa soo heshiinay gudahaan kusoo noqonay heshiiskii sidii loo implement garaynayay kalsoonidii mar walba meel usoo gaaraysay meeshaasay gaartay axmedna maalintaas isagu wuxuu qabay in la doortay dadkiisu doorteen baarlamaan doortay uu qabay annagaa baarlamaankana aan shaki ka qabnay doorashadan shaki ka qabnay usha qaadis iyo jiidis waa isla gurigeynay haddii uu hogaamiye inuu ahaado oo nagula shaqaynayo laakiin madaxweyne inuu ahaado si kasii fiican oo noola shaqaynayo sida fiicanaan doorbidnay sidaas ayaana muxuu ahay aan u aqbalnay asaguna waaqabiyo doodaas maalintii aan heshiinaynana waaqabiye maalintii madaxweyne aan dhehen inta u dhexayso dhan waaqabi aniga dadkayga i doortay maxaanan u mudnayn inaan taytalka madaxweyne aan qaato madaxweyneyaal kalaa jireen marka annaguna dadka quluubtiisaan ka shaqaynaynay dhibna kuma qaban inaan madaxweyne dhahno maantana weli in la yiraa ma qabno lianna nidaamka federaalka ah ee dhismayo ayaa waxyaabahaasoo dhan wato maalina laga yaabaa in laga gudbo taytalka madaxweynaha la bedelo magac kale loo bixiyo laakiin maalin walba wixii shaqaynaya laga shaqaysiyaa laba bilood kasta madaxweynaha jubbaland asoo xamar yimaado oo eena lafti ka mida oo madaxweyneyaasha kale oo sidoo kale ay yimaadaan jubbaland u gaar ma ahayn dowlad goboleed kastoo dhismaysa koonfur galbeed waa ogtihiin lix gobol iyo saddex gobol wixii naga raacay galmudug waa ogtihiin wixii naga raacay muxuu ahay dhuusamareeb iyo cadaado iyo gaalkacyo oo saddex maamul ay kala joogtay galmudugaa joogtay ximan xeebaa joogtay ahlusunna waljamaacaa joogay meesha ay kala taagnayd oo ka keennay hiiraan iyo shabeellada dhexe waa ogeydeen hiiraan state iyo maxaan ku idhahdaa iyo hiiraanaad keliga dowlad goboleed iyo ma ahay laba gobol waayo aan isku darno dhibkii naga soo gaaray iyo intii juhdi aan ku bixinay wax si sahlan loo keeni kara ma jirin laakiin annagaa go'aansannay inaan tabkeenna intaan hoos u dhigno dadkeenna hoos u tagnay la fariisanno oodda qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyna waana gurikeenna annaga waqtiga